dhashay guriyana weerareyna beesan qaadashibdi waa idin ka diiday hadda ma fahmays qaara waxay u fakari karaan lafta gareen inuu lacag siiyo wallahi waligi shilin ima siinin hadda ma fahmaysa lafta gareen iska malay koofur galbeed sooma anagoo dhanbaale marka walaalayaal horta nimankii way fashilmeen maalinta jimca waxay u socdaan meesha la yiraado markayse halka loo yaqaano dhusamareeb ay u socdaan nimankooda u yeeray naagihii jimca ay u socdaan baritoole ballantii ay galeen kitaab ay ku dhaarteen hadda ugu shanta bisha in madaxa karfan lagu xirto bay dhaba ay ka degaan kitaabullaahi casiis nimankii wada galay kitaabkii bannaankaas ay uga tageen caawa marka nimankan daalimiin waayo lama aamini karo shacabna masiirkooda ma qaadi karaan waay annaga haddii dhuusamareebna looga taliyo iyo haddii kale waan arkaynaa sundus jaamac waxay tiri timamaa beeratay timaha ilaahay soo saaray waa og tahay dadkoo dhan bidaaray leeyihiin rag iyo dumarba siiba ma arkaysa dumarka bidaaray leeyihin laakiin qolana ilaahay wuu u qariyey qolana ilaahay bannaanka u dhigay hadda ma fahmaysaa ma reexaanay gabadha ma reexaan ma reexaanka mararka qaar waa iskala kaftaba ma ogta iyo see weeye waay isku soo wada dub ha sheegsheegina bidaarta qarsoon midda muuqata keliya laakiin midda shariif xasan waa la sheegaa maxaa yeele koofiyaduu geliyay dadku khiyaanaya oo loo jeedaa waayahay magaalada beled weyne waxaa lagu dilay nin ganacsada ah oo lagu magacaabo cawada xasan xaaji daahir ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay kanaalka yacnii biyaha webiga maca beeraha la waraabinayo saan u malaynayo qabiilkiisi ma ogi sundus waa ay taataabane xigmaddaba waxay kusoo hartay nin bidaar leh nimanka aan bidaarta lahayn xataa lama aaminayo mas-uuliyadooda haaf haaf waayo waxaana la sheegay nimanka bidaarta leh inay romatic yihiin ma oga dadka haddaan u sheegaya aniga dumarkan rafaaday wada garoobada noqday ogaada nimanka bidaarta leh romatic waayo waana geed adag iska ilaaliya haddaanu kuu sheega aniga hahey haddii nin timo leh naagtiisu ay ka soo tagto ana mas-uulka maahi berri ila naagaha meeshaas lagama taabtee haddaanu kuu sheegaya muxuu ii sheegaya ilaadaa nin tin leh hadduu ma arkaysa hawshiisii gabay dhibaataa socota barafaa da-aya waayahay isku soo wada dub way taataabanayaan ninkaasi la dilay waxaa la sheegay inuu yahay beesha baadi cadde laakiin qabiilkiisii boqolkiiba boqol ma hubaaniyo baadi cadde inuu u dhashay ayaa la sheegay waa laga gardaran yahay miskiin waayo ilaahay u naxariisto qabiilku doona ha noqdo bani aadamka isdilaya qofka rasuulku wuxuu yidhi xilli waxaa la gaari doonaa sabaan aakhirka qofku wuxuu ku dilay aan ogeyn kan uu dilay kan la dilay wixii lagu dilay aan la ogeyn calaamadaha qiyaamahay ka mid ka tahay waay ilaahay u naxariisto dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo gaadaay iyo aaggaasi waa lagu go-ay mar kalean kugu celinayaa haddaayna waa sheegay meeshaasi waa lagu baabacay ciidamada dhabarkaa laga toogtay toogashadana sababtay u dhacdaan kuu sheegi ninkan la leeyahay cabdinaasir corneyl cabdinaasir cabdi faarax la leeyahay sacadka u dhashay taliya ku-xigeenka xasilinta wuxuu ahaa ma arkaysa puntland iyo galmudug in labadan maamul aanay isku dhicin oo xasaasiyad fara badan ay dhex taalo qabiil oo qoorqoor uu ka shaqeeyey ninka sacadka marka ciidamadan hogaaminayay waxaa weeye dhabarkaa laga toogtay isagii ciidamadiisa ciidamada ugu badan ee la dilayna sacad baa u badan dhimashadu boqol bay dhadhaweynaysaa dhaawacu waxa weeye hadaayaan sheegay isagana boqol buu dhadhaweynaya sidee loo gaaday marka ninka ay dhahaan alcadaala iyo saabir shuuriye oo aan u malaynayo inay u dhasheen saleebaan oo laakiin damuljadiid ah oo ismaaciil cumar geelana u shaqeeya ayay ballameen waxay ku ballameen saleebaanow soo dhaqaaqa adinka dagaalka dhankaas ka soo gala annaga sacadna dhankaasaan ka soo gelaynaa qolyahan ma arkayse sidaas hadday u ballameen dabcan meeshaasi surana wuu degan yahay oo ciidanka uu ku jiraa daraad waxaa la sameeyey ciidan la yidhaahdo afar s oo isbahaysi quseeya sacad saruur saleebaan iyo surre ah
وكبحسن عير اسبايسي عير بالا بحي سو ماهن لكن ماشي اصي حتى معني ولا اسقادايا او حلا قادايا صعدك او حلا قادايا سرها سليبانك واسكو مقيي الله ري مركا اذا مضي سليبانك او وتي اي وتين العداله يا صابر شوري ماشي الغبي انا يكسو قلان ما بسو قلين صعدك لا بدنا نلقي بلنت والله غبا دقال كير وي ادين يجي وحي سر للسعودية سوما عيدا مضي مركا السليبان كماشو كسو قلي لها او اي وتين صابر شوري يا العدالة نحدان وحا كأديك تاي مهد صلاة مهد صلاة شباب كيس نحدان ودقاي ماركا يسي ماشو كسي ديار صدي عيدا مضي مركا لبنا لقو نفت والله تنمان تكرن عضي وحلقي الشيكين كرمان أدبال لولا عيدانك سعد كان أقول بدنا سليمان وحوي كل انتين سراه وحوي كل انتين لكن سعد ما أنت أبل لله بقول بين دوين يسأل دي مشاهد هذا ما فهم يسأل لاوعة بابورتا سراكيشا إبر ما كرت ما يشاء سيدا سأل الله يسوق عضي شرقول بعد عي ما يشاء كان عي قدم كاسي وانك قد بينه وقد بينتي صفر كي هدو باقضي ما قال لغا بين دبو لفت جرين وكسر طفي حسن شيخ محمود ورنت أشياء ويرانا جهوية نوم تالي يا صاحب هداك حيوق ليدين النائم هذا برتاس عند الجنة ما لنت بريئة مجال هذا باي دبو جرونكا شات جدود انترناشنال ايربورت جرونكي ناجا هراب اي كسر دقي ثبين وحكرني الدونا هدي الهي ميا عندهن او قرشاء عن اسبدلين bandhigii ugu weynaa abid ciidan state leeyahay lagu soo bandhigo cududda qaranka mainland briba la arki doonaa annagu waxaan sheegi jirnay bay dhabo is diyaarisay saasaan idin dhigi jirnay bay dhabo way qurxoon tahay maba la soo bandhigin weligeed quruxdeeda idaacadaha toos looma soo bandhigin xoogeeda lama soo bandhigin bal britoli isla garoonka ay rabeen naagaha hiraab inay kasoo degaan waagaa noogu bari britoli aragaane بل براه بلشاد وان اسلا جوغنا ميديا وان اسلا جوغنا بريتو لي ديغلي ميرفلا لا اركي دونا اي انت لا دغن هداي ديار سين هداي ديار سنين سيدو كلي مدح وينها قرنكا ميلان ابدا عسيس لفتا جرين ما لينتا بريو توتا حيران دونا ماشنا و كا قدبدين دونا قدبد ودن حنون لي او ان اورورين عدوغا ادي الهي ما ياندين marka cidii bay dhaba aadi kadha weerar ku qaadi kadha qabsan kadha welcome to jahannama libaax leertaasi degay weeye digli mirifle wallahi baana loo dhawaan karin haddaan ku sheegaya already well is diary waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo weed uu yiri general hasan maxamed nur shaati gudud halgamaagi rrda ayaa hadda aan dib u xusuustay shaati gudud markii markaysay dawladdi Cabdullaahi Yuusuf la dhisay oo dawladdu yaani bay dhaba ma degi karto la dhigi jiray bay dhaba inay noolaato iyadoo qarbaan ah yaani dawladdu in dhaqaale ay gelisay loo diidana bay dhaba la soo weeraray iidaala iyo daynuulay sida tarta hadda macnaheedu ay nimankan wadaan oo kale hadal uu yiri hadalku yiri waxa ay ahay one day qofki nool kolay marqaati u leeyahay hadalkaas wuxuu yiri one day iyadoo dawladnimada hadda aan qaadanay ur aan ka baxnay ir Soomaali iyadoo la adeegsanaayo one day way iman doontaa uu yiri urkaasi lagu qaraabanay shaati gudud sidaas uu yiri dadkii uu yiri hadda way joogan marqaati waay ilaahay ha u naxariisto wixii uu yiri ma soo baxeen dhag Djibouti waa cadawga Soomaaliya uu yiri shaati gudud gaar ahaan waxay u shaqeysaa wiil waxay u shaqeysaa gaar ahaan habar gidir ha hadii qori ay wax ku tari weysay qalin inay wax ku tartay rabtay nagu xukuntay lacagteeda waa kan hadda naaga hiraab ay soo direyso Soomaaliti shaati gudud halka hadalkii uu sheegay ya intuu san dhiman ka hor hadda bannaanku yimaada marka nin akhriyay buu ahaa maantay ملا جوغا مركا أرور سمال أري كالو كدر مركا
وحو يري مركة إرسا مالي ليرادو مالين وحا إمام دونتو يري داروت إيه ديجل إيه مريفلة إيه إسكو قصبانان دونان فصيرات كما ديبين داروت إيه ديجل إيه مريفلة مالين بي إسكو قصبانان دونان ويري إيه إسكو قصبان إيه إسكو لنا حبط إيه كسو ريدي دونان مانتا يتاقن تاي ميستري حتى مانتا يتاقن تاي نين جبوتي جوغا بأوحولي إلا سعانود من قبصانا إياه قروان قبصانا إياه نين هرقيسة جوغا بأوحولي هاي إلا سعانود من قبصانا إياه قروان قبصانا إياه ترحيل كوحي الدعاية ما يشال لغسوا أبابولي ديقلي مرفلي ودريمي كرتان إياه دانتا لغلها وهي نين لو سمرير جوغا بأوحولي بايدبا أنقا إسكالي قدو أنقا إسكالي كسماية أنقا إسكالي شابي الله دوسة أنقا إسكالي هاي نين جوغا لو سمرير بأوحو قبر قدونانا يا جبوتي نين لو سمرير جوجا أيها هرجيسة قبر أدونا نايا أنت عن قبل دوت أو ماركيس الناس بيحس أو ملا يدوب يهيم رابلي قبر هذا ساق أدونتي أي هاد أدونتي هو اللي يقول سنكرا فيصل علي ورابع وحولية سد هرجيسة دوا يقولك سيد صادق جون حسن الشيخ محمود قبر دي سد الجهان قيل له سود دوناي إسلام الله وعبود ما روس كرميا هرتي أبقال لقو مدر كرميا حتى قبيل هذا يتأبقال وقبر ده وعيسل لقو مدر كرميا مرصدين ما لقوا داري كرو والبحث هبر قدر مقورسن كرتو شيخال مقورسن كرو هلبي مقورسن كرو وعدان وضلان مقورسن كرو هذا ما فهم إيسا دودب لي مقورسن كرو فرحش ليش ليش مركا شات قدود مركو دهاي مالي وحفير الشلي أنا دارد واسكو دعسنين maxaa isugu dhacsanayn la saacanood markeena laga soo tarxiilay dulbahante dagaal xunaan dhaxmaray eeb ay ku lahayn laakiin iyagana way dulmanayeen laakiin maantay dulbahanti daaroodki iyo digli mirfle maxay kala joogan isku dhacsayeen mise soo dhawiyeen hadalka shaati gudud okay ma jeerteenka digli mirfle soo tarxiili jiray laakiin maanta say isku yihiin oo isku macmacaadeen soomaan mariixaan aa ugu darna mariixaan يعني نمان كان هدا ناقي هراب أفر إلا باتن ساعدود مريحان سيدي لو رد دقالي لها أيه كشقين أي إن مريحان آن استقالنو أو معني سي شبه الله هو سيان وقم مشغولنو شقالا سي وحا وذي شريف حسن يتيم كيسي ها إن مريحان معني أما إن لسو حريرين مريحان ماركي سي معني دقال أنجلينو دقلي مريفلي مريحان هد دقال لمانو وادو دنتا اللي ذا محيطان gida soomaana gida mariixaan ana soo daji aniga macni dhaq dhaqan maay moogtay mariixaan oo maarkayse dhibba hadda aan igu haynin oo gaar ah wixii hore oo na dhaxmaray xisaab gooni waay laakiin hadda now isbaarada ma mariixaan ba digli mirifla u dhigta mise waxa u dhigta maarkayse shabeelada sawi xawi okay gida iyo waxaan isbarbar dhigayna gida baa ay ka tirsan tahay iyo shabeelada hoose midember waa qabadan baa iyo bakool iyo gado la isku daray alta juba shabeelada hoose ay ka dhaqaala badan xagee ii diray marka cidlada aniga gidada la jooga xataa mariixaan ya mariixaan intaan oo badara la beeranay ma beere tubaaka ilaahay tusay tubaaka lama ka beeranay ninka tubaakada beeranay wabigan yaala mariixaan iyo ogaadeen iyo beerama qodan culiyahana ugu roon ogaadeen waa ogtiin oo culimadiina ah mariixaan isaga dhib kuguma hayo isaga tubaakadiisu ilaahay intaan irsaaqado xalaala uu abuuray galleyda leh masagada leh cambaha leh baba makaama rabo tubaako marka ani tubaakada maxaan ka rabaa maxay ugu mashquulinaysa adiga ninkaa tubaakada ku mashquulsan hadda ma fahmaysa ma cambaan dhaafsanaya tubaako waa maya hadda ma fahmaysa marka annaga mariixaan macna in lagu mashquuliyo maan hadda naaw gobolka gedo maahan oo haa gobolka gedo degmooyinkiisi shan iyo lix intay tahayba markay macna inta xuduuddan aan soo xirno si fudud ma naga diidi kara mariixaan niyow meeshaan waa wada degannahay annagaana iskale oo kugu soo dhoweynay United States of America ay noqotay waxaan ma qaybsanaa mise ma arkayse waa isdilnaa ragga wuu isdilaa ma uu isdaayay easy waxaan hubaa hadhowdii inuu dhihi doono ma arkaysa macnihii walaalayaalow intaan laydiin qaata annagana intaan xisaabta runa timaada nin tuuladiisa lagu maamuli kara ma jiro marka ani mariixaan maxaad igu mashquulinaysaa shariif xasan sheekh aadan iyo jawaari afar iyo labaatan saac mariixaan hala dilo mariixaan saas waaye
مريحان ديكتاتور واهي مريحان ساسو يالي مريحان مريحان انا هذا دبكم قبو مريحان هذا قبر حويني ويل راح اسبارو ما دكتد اسبارو شبه لدو سيت الله مريحان حقي سنة عم بيجي مجري باباسي باباي موس دكد حقي جتا حق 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 حسن شيخ محمود وانيكا يسكو داي ان باي بكولي قال الت جبل لا يسكو درو شبه لدو سنة شبه لوين كل راعي حقي اوضا شبه لدو سنة محرت هذه وات اي جوين واي فرماج مركو جوجنا افر لا تنسى هيريتج تك ميل ولا تك وخي كدودايين عيدمدان لو قاداي غدو غدو عيدمد لا غيي غدو عيدم وريا هوي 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 ديغلي مريف لا دان كو شيغا مريحان هدا حبت كو مريدي كرتان حتى هدا ايدن دا داسدان هدا ما فهميسا فيريا اقرا حسابته وبلاس ماينس مديشين ها دق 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 مديشين ها قرو سيدي سغاشن كو ديمان ميل كو قرادي حدودان marka soo xirtid dukada afuratid intaas ay iga dishay warniyo gacanta ma iga soo saareysa iyo intay dhali lahaayeen intay dhimatay intay dhali lahaayeen aan u dishay ama macnaheeya shan jibaar kooda aan dishaa markaas aad dhig kartaa easy laakiin hadda in lagu mashquuliyo sax ma aha marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo dagaal mareexaan si ay macnahe hawiye ay gacanta ugu galiyaan shabeelada hoose mareexaan xataa in digli mirif la gacanta afka ugu galiyaan ay damceen laakiin mareexaanka nafsadooda serbentay noqdeen moqti khatar ay noqdeen naag walba qurxoon raxweynaysiyeen bal askartii raxweyn hadda kasoo wad gado bal wax ka dhay adiga naagaha mareexaanka aad u fiicayna allah mid ii sheekay wuxuu ugu yiri macallo meeshan kama soo baxayna war ma ka soo tagtaan maya محاجرة محاجرة عيه ميا واجوغي هنا مركا ليب ما بغا جربات شاكدو حاوي داد اسكو دين دين اهوا سندس يا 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 كبير لا دا وحوا كورا كمال ويوكتا ويا اسكو سوا دادو وحان هوا مركا انا مكسو قويو ناقي هراب ويفاشل مين ناغي هراب وي فشل مان فشلوا وي قارا الى صار وي ودين معلنك لوغيو انكارا قبتا يا كودا انكارا قبتا هويدا ان اي دعيسن يا با ما ها انكار كو قبايان دا وي ودين هيستي حد اوو دنبايسي ا سو سميساي بچاچيدا مير ولبا دوكامدا مقايديا لغا شدي وخي تاغير سنا ايغا خشوناي ددكي هيستي ا وخي نوقتي كرباش حمر تذكي تاغيرا انما هرابو تاغي هرابو اخير يريسا وي حسود ام حسود يا يح هرابو ناغي هرابو نوكي وجد يا مدوب هذي معني ماشي وبيستي يا شباب انا حس كاكا صور ريسك ورن هذا نقولي ناغي هرابو معني دخيل والله عينين هذه ميوزك مالك يا ريس ما معني دمين كرتا